السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ إذا وديا الميل كستوا تشوكتن كنا سو دوادا وروحي نجسو قاري دلك جودي هي دافع انتي سكلي ورك هدي الله ودلي قرتو وحودي يا را أنا جوا فاطمة إسماعيل موسى فاطمة رياض قد بدا وركا وجدور كرونا ندين هينا نوحة كم إذا ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaashi dhaawacay taliska saldhiga Maxamuud Haybe ardaydii waxbari jiray Cabdi Malik Muuse Cordoon ayaa baaq u diray xukuumadda Soomaaliland ayagoo sheegay in xurriyadoodu loo soo celiyo Hukuumadda Soomaaliland oo sheegtay go'aamadii ay dhawaan ka soo saartay sixir bararka inaanay wali waxba iska bedelin. Suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo loo fasaxay inay dib u dhistaan meelihii dib u gubtay. Waxaa deeq la gaarsiiyay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee degaamada kaaxda ee gobolka Banaadir. ganacsatada alaabta ka saarta dekedda Berbera iyo madaarka oo sameystay dalada ay ku boohoobeen. Dawdiyaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu door koroon, balse intaynaan u gudbin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, dhammaantiin iyo dhammaantii aynu ku wada nasanno qadarada ee bulshada.